فقال لي فقال ما دي سماء اللي اصبر الله ونعم الوكيل لا بلا شان qaraxyadii ugu dhimashada badnaa oo ka dhacay magaalada Balad Weyne iyo sidoo kale to faahfaahin dheeraad oo halkaas ka soo baxayso dhanka kale to weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadiyaan shacabka gobolka Bihiraan oo si laba jubaarmay iyo sidoo kale to gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaciyay in ay qabteen shabakad isku xiran kuwaasi oo hub iyo saanadba kala soo degayay dekedda magaalada Muqdisho isla markaana rabeen inay ku dhibaateeyaan umada Soomaaliyeed qadoonka ka urtay dalka Soomaaliya ayaa suurtageliyay in la fashiliyo kooxo badan oo ka tirsan ururada argagixisada kuwaasi oo ku dhumaalisanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka Soomaaliya dhanka kalena Sheikh Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay dilka lawna xaristay wiilkiisa Ibrahim Sheikh Xasan Daahir Aweys oo lagu dilay beer uu ku lahaa shabeelaha hoose halkaasi oo uu ku sugnaa diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee ka hawlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa suurtageliyay inay dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan ururka argagixisada waliba iyo sidoo kale dad shacab ah oo iyagu aan waxba galabsanin Sheikh Xasan Daahir Aweys oo ka hadlay dilka Allah u naxariistay taliyihii hore ee Farxaan Qaroole ayaa laba maalin uu ka hor sheegay in uu yahay qodax ka baxday ummada Soomaaliyeed arintaasi oo dadka qaar ay u fasirteen mid jeejees iyo waliba inuu ku jeejeesayo waalidiintii dhalay Farxaan Qaroole balse haatan asaga ayay haysataa mid arintaasi la mid ah. Dhanka kalena horjoogay mid ka mid ah horjoogayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa iyaguna gantaal lagula beegsaday gobolka Jubada dhexe halkaasii oo la sheegayo inuu horjoogahani uu ahaa mid ka mid ah asaasayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena horjoogahan ayaa asaguna ahaa amir ku xigeenka guud ee ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale to uu qaabilsanaa dhanka dacwada iyo waliba dhalinyarada soo dubitaankooda lagu aruurinayo dilka iyo waliba baabiinta ummada Soomaaliyeed waxaan sidoo kale to eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo lagu aruuriyay duuleedka magaalada Kismaayo kuwaasi oo ku wajahan inay duulaan ku qaadaan ururka argagixisada Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan Jubbaland inta badan waxaan ognahay in gobolka Jubada dhexe ay ku gacan ku haynteeda ay hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab waxaana halkaasii ka urtay kacdoon shacab oo shacbigu ay haatan isku abaabulayaan arintaasina madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam waa uu ka hor yimid waxaana u diyaariyay ciidamadii ugu badnaa oo uu rabo inuu kaga hawlgalo guud ahaanba goobaha ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbaland. Gudaha qodobadaasi waliba kuwo kale faahfaahsan oo ay ka mid yihiin baaritaanka kiiskii Allah naxariistay taliye Farxaan Qaroole iyo faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaya ayaan halkan inugula wadaagi doonaa haddii ay tahay markaadii kugu horeysay barnaamijka sii sheer garee oo gaarsii asxaabtaada kale to. Haddii aynu ku bilowno qaraxyada waaweyn ee ka dhacay gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Balad Weyne ayaa la soo warinayaa in guud ahaanba qaraxyadani ay ahaayeen intooda badan kuwa ismiidaamina oo lala beegsaday kolonyo ciidamada oo dhexmariyay gudaha magaalada Balad Weyne dhanka kale to waxaa iyagana la soo warinayaa in deegaano aan aad uga dheereyn magaalada Balad Weyne inay ka dhaceen iyaguna qaraxyo waaweyn kuwaasi oo iyaguna ay miinooyin dhulka ay ku xabaleen ururka argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi gabi ahaanba ay iyaguna kula beegseen dhanka kale to gobolka Galgaduud iyagana waxaa laga soo sheegayaa in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen kuwaasi oo lala beegsaday ciidamada qaranka ee Soomaaliya qaraxyada ka dhacay magaalada Balad Weyne ee gobolka Hiiraan ayaa iyaguna ah kuwo ay ururka Al-Shabaab ay haatan kaga argoosanayaan maadaama maalmihii ugu dambeeyay guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka socdeen dagaalo xoogan oo ay isugu jiraan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waliba kuwa macawisleyda iyo dhanka kalena ciidamadan waxaa saacideynayay ciidamada ATMIS oo iyagana ku sugan guud ahaan gobolka Hiiraan dhanka kale to ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna haatan kor u qaaday argoosiga iyo waliba laynta dadka shacabka ee waxba galabsanin qaraxyadan ayaa khasaare iskugu jiro dhimasho iyo waliba dhaawac waxa ay ka soo gaartay dadka shacabka ah waxaa sidoo kale gabi ahaanba istaagay isku socodka magaalada Balad Weyne dhanka kale tar waxaa xidhmay gabi ahaanba suuqyadii ganacsiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in gabi ahaanba ay saaka aroonimadii hore ay qaraxyo waaweyn ay ku soo weerareen ururka argagixisada Al-Shabaab waxaana uu sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwa macawisleyda iyo waliba dad shacab ah ay khasaaro dhaawac iyo waliba dhimasho halka iskugu jiro ay ka soo gaadhay dhinaca kale taliyaha guud ee ciidamada qaybta 27 ayaa sheegay
إن أيقنا أي ساكا دقال حوغن أي كلا غلان إن تاودا حيسا ديغان كا عالبار يوليبا دقمدا بلدوين إن أوركار جحسال شباه الكاسي دقال حوغن أي كلا غلان وحانا أوشاقي تلياها قودة عيدا مدا قايبتا لباعتان يتضباد عيدا كحوغ دالك سوماليات إن أي خسار حوغن أي أوركا الشباب كوكوارسيين ودهانبا كعدون كعورتي دالك سوماليا أياد مدا إن وهاتان ستو سهلكي سي أغاسي سعودو أيادو لنك كلانا أوركا الشباب لسوكوارسيين جب يوليبا إن دباتوين كالدوان وهاتان أي بلابين با إن أي دادك رايدك إن وحبا قلبسن قدهان با أي دباتيان نغا كالتانا قدوميها قبل كبنادر أيا فافاهين إرادة كبحييه دبلي لشيغي يوليبا شبكات إن اسكو حران وكواسي واللشقية أوركار جحسي الشباب وحاي سيدو كالتا شبكاتاني أي كاكوابان تاي غان عصاتو سياسين يوليبا إن قايبا كميدات لان يرادة كوداقان مغالدة مغديشة كواسي و أيو غوستوس أوليشقين أوركار جحسي الشباب وحانا إن شبكاتاني أي وقابل سنايد أوركار جحسي دا إن أي هوبكا أغسو دوفيان دبدا يسيدو كالتا إن وليبا أي دان يرادة ogaso qoraan magaalada muqdisho shabakadan oo ku dhumaaleysanay gudaha magaalada muqdisho mar horena ciidamada sirdoonka qaranka ay sheegeen in ay jiraan shabakada noocan oo kale ta ayaa haatan waxa suurta gashay in la fashiliyo shabakadaasi waxaana laga helay siyaasiin iyo waliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka nisa gudoomiyaha gobolka banaadir oo arintaasi ka hadlay ayaana sheegay in gabi ahaanba haatan ku hawlan yihiin sidii ay u soo ciribtir lahaayeen dableydan ku dhumaaleysanaysa gudaha magaalada muqdisho waxaana ogeyn isbuucyada ugu dambeysayba in dilal qorsheysan iyo waliba in toogashooyin bareer ay ka dhacayse gudaha magaalada kuwaasi oo loo geystay saraakiil sarsare iyo waliba nabad doono aan ayagu waxba galabsanin dhanka kalena ururka al-shabaab ayaa sare u qaaday weerarada iyo waliba sidoo kale toogashada nabad doonada caanka ka ah gudaha dalka Soomaaliya iyo waliba kuwa haatan shacabkoodu ay bilaabeen kacdoonka waxaana la arkay gudaha magaalada Muqdisho in ay ururka al-shabaab ku beegsanayaan kuna dilayaan qaar kamida nabadoonada kasoo jeeda gobolka Galgaduud Bay Bakool iyo waliba gobolka Hiiraan wararka kasoo kordhinaya halkan ayaan idin kula wadaagi doonaa dhanka kale Sheekh Xasan Daahir Weys ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dilka Allah uu naxariistay Ibrahim Sheekh Xasan Daahir Weys oo lagu dilay asagoo ku sugan beertiisa halkaasina waxaa laga soo waramayaa in gabi ahaanba Ibrahim uusan kamid ahayn ururka argagixisada Al-Shabaab dawladda federaalka Soomaaliya wax wara arintaasi kama aysan bixinin marka laga reebo Sheekh Xasan Daahir Weys oo asagu la arkayay asagoo ilmaynayo isla markaana siyaabo kala duwan kiiska wiilkiisa kolba dhinac urari waxaan ogeyn laba maalin ka hor Sheekh Xasan Daahir Weys inuu ka hadlay dilka Allah uu naxariistay taliye Farxaan Qaroole taliyaha guud ee ciidamada Haramcad isla markaana ahaa taliyaha booliska gobolka Hiiraan ayaa waxa uu mar uu soo faristay warbaahinta waxa uu sheegay in uu yahay qodax ka baxday ummada Soomaaliyeed haatan Sheekh Xasan Daahir Weys ayaa u baroordiiqay isla markaana uu ooyay dilka wiilkiisa Allah uu naxariistay arintaasi ummada Soomaaliyeed kuma ay faraxsanay laakiin Sheekh Xasan Daahir Weys markii uu ka hadlayay dilka Allah uu naxariistay taliye Farxaan Qaroole waxa uu muuqday mid aad ugu faraxsan dilka loo geystay Allah uu naxariistay taliye Farxaan Qaroole dhanka kale to waxa soo baxay dad lamida oo fikirka Sheekh Xasan Daahir Weys qabo kuwaasi oo iyagana warbaahinta soo faristay isla markaana ku jeejeesay waalidiintii dhalay Allah uu naxariistay taliye Farxaan Qaroole isla markaana sheegay in taliyahani uu u geystay dhibaatooyin kala duwan faamilkooda waliba eheladooda xalayto waxaan la wadaagnay gabar oo inaysa isla markaana ka hadlayso kuna faraxsanayd marka laga fiiriyo dhinacyada qaar dilka Allah uu naxariistay taliye guud ee ciidamada Haramcad sheegtayna in aabaheed uu dilay taliyahaasi isla markaana uu ku khaarijiyay Hotel Afrik qariixii ka dhici jiray gudahan arintan ayaa soo badanaysa waxaana sidoo kale taa hadana isa soo tarayso in dilka Allah uu naxariistay taliye Farxaan Qaroole in ay ka dambeeyeen ba qaar kamid ah dawladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo ayaguna ay haatan gurada ay iskula jiraan waxaana la arkay khilaaf xoogan oo ka dhaxtaagan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka dhanka kale to waxaa gabi ahaanba la joojiyay baaritaanka dheeraadka lagu waday Allah uu naxariistay taliye guud ee ciidamada Haramcad waxaa sidoo kale to ehelada iyo waliba qabiilka uu ka soo jeedo taliye Farxaan ay codsanayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan dheeraad la geliyo kiiska taliyihii Allah uu naxariistay lagu dilay deegaanka Basra dhanka kale to waxaa ayadna soo baxaysay in sirdoonka waddanka Mareykanka ayba sheegeenba qofka sida tooska u dilay taliyihii guud ee ciidamada Haramcad waxaan sidoo kale to ayadana ku hawlanahay inaan idin soo gudbino muuqaalo si hordhaca u soo baxaya kuwaasi oo ayagana aan rabno inaan inala wadaagno barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan
danka kalena diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay gantaal la haleeleen amirku xigeenkii guud ee ururka argagixisada alshabaab isla markaana aha mid ka mid ah aasaasiyashii ururkaasi waxaana la sheegay in ay toogashadan iyo waliba gantaalkan lagu la haleelay gobolka Jubada dhexe halkaasi oo inta badan amirrada iyo waliba ragga ugu sareeya ururka argagixisada ay ku sugan yihiin hay'adda sirdoonka qaranka nisa ayaa warbixin dheeraad oo arintaasi ay ka qortay waxa ay sheegtay in ay ayagu macluumaad ka soo heleen isla markaana ay fuliyeen saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka duqeynta kuwaasi oo ayagu marar badan ururka shabaab ay ugu geysteen duqeymo kala duwan kuwaasi oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya usbuucii la soo dhaafay waxaa soo baxaysa warbixin la xiriirta in afayeenkii guud ee ururkaasi lala beegsaday duqeyn ka dhacday deegaanka ceel kooxle kuwaasi oo lagu toogtay in qayb ka mid ah amirradii ururkaasi iyo waliba saraakiil badan oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab kooxdoonka ka cursay dalka ayaa suurtageliyay in madaxdii ugu sareysay ururkani marar badan dhibaatooyin kala duwan lagu geysto gudaha dalka Soomaaliya dhanka kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu aruriyay duleedka magaalada Kismaayo kuwaasi oo haatan la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubaland kuwaasi oo inta badan gacan ku hayntooda ay ahaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab dhanka kalena dadka ka soo jeedo gobolka Jubada dhexe ayaa shirar waaweyn waxay ku qabanayaan guud ahaanba daafaca caalamka qaybaha ay kaga sugan yihiin waxaana la arkayay in kacdoon weyn oo ku wajahan deegaanadaasi ay jiraan arintaasi oo ka warhelay Ahmed Maxamed Islaam oo dad badan ka arminayay maamulka Jubaland waxa haatan la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa uu ku soo taabulay gudaha magaalada Kismaayo halkaasi oo uu rabo inuu duulan uu ku qaado cid kasta iyo waliba goob kasta oo ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubaland qaybaha dambe warkeenana waxaad ku maqli doontaan culimada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay kacdoonka ka curtay dalka Soomaaliya waxaana idinku wareejinayaa barnaamij gaar ah oo qaybtan dambe aad ku daawan doontaan kaasi oo inta badan ay culimadu uga hadlayso dhibaatooyinka kala duwan ee ururka argagixisada ay ku hayaan dalka Soomaaliya iyo kacdoonkan ka curtay inuu yahay mid xaqa isla markaana lagu difaacayo qofku haduu diintiisa iyo waliba cirdigiisa u difaacayo oo ku dhinto inuu yahay mid shahiida waxaana qaybtan ay ku soo gudbin doonaa Sheikh Maxamed Cabdi Umar oo ka hadlayo arintaasi isla daawano jazakallahu khayr waxa isa saal barnaamij banaanka ka yimid iyo qorsho ummadda indhaha looga ridayo iyo afkaar khaldantay waxaad isweydiisaa sidee bay isugu imaan kartaa jihaadka ilaahay wuxuu u jidayey in tawxiidka sunnada lagu koryeero jihaadka ilaahay wuxuu u jidayey in dhiigga muslimka lagu ilaaliyo jihaadka ilaahay wuxuu u jidayey dhulka muslimiinta in lagu waardiyeeyo jihaad xaggeed ku aragtay ummadda indhaha ka riday oo culimadee dallaynaya oo masaajidii qarxinaya oo kii tukanaya dilaya oo caalimkii diinta faafinaya aan u aada yeelaynin ee jihaadkaas xagga u socda allah tabaaraka wa tacaala dhiigga muslimku lama fududa xataa haddii ismoodsiis lagu galo xataa haddii ta'awul lagu galo ma fududa nin acraabiya oo dhul baadiya ari la joogo saxaabaduna aynan ka filaynin halkaa ruux mu'minaba inuu joogada ayaa koox saxaabo oo socotaa ku soo baxay xayaroo adhiyu haystaa markuu ku soo baxeen buu salaamay assalaamu calaykum meesha kama filayaan in ruux mu'minaba joogada waxay iska qaadhiciyeen oo isku qanciyeen wuxuu idiin salaamayaa inuu xayntiisa adhiguna u badbaado asaguna badbaado kadibna way dileen xayntii adhigana way ka kaxaysteen way kaxaysteen ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaad ilaa qiyaami saaca aan akhrinayno oo ku saabsan kiiskan isaga ah yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu muminiintiiyow markaad dhulka ku safartaan idinkoo jid ilaahay u socda hubsada fatabayanuu cadaysta iska hubiya tilaabadaad qaadaysaan walaa taquulu liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'mina cid idin salaanto assalaamu calaykum idin tidi inaad dhahdaan mu'min ma tihid ha samaynina laanna assalaamu calaykum waa salaamta mu'miniinta
ساسا كفلان إنك كإستاتان ديكي سيحريسا السلام عليكم وأستانت المؤمنين تواعي سيد كدي شير حريسا كقالتا كذلك كنتم من قبل فرامبا ساسو كلا أهان شرتين كو إيمانك قرصدا وسيدي ساسو كلا ملتوبة لقد أحب بديها من أهان شرتين فتبينوا عبيستا واستغوا بيها واحد قصمين إسان إلهي تبارك وتعالى أفير سوء ديكا منك أعرابك إذا تشوفا خلط كلمة قلي إذن الصحابة التأول كي اسمه تسير تكوك قلي أيو إلهي تبارك وتعالى عن أنت كسودك إلى قيام الساعة الأخرين كورا أرشير هدي إلهي سيدا أبدو من حالة ساكي نكي أمد حال كيدي تشريك ورما ننكي أمد عقيدة إذا إلى لنهيك والرما ننكي أمد كلبك أنما يديك الدربان إيا بربرك إيا خرافاتك إيا أفكارك خلبك والرما ننكي دينت إلهي إلى لنهيه هل يهدون بأتاقناك والرما معي قلتها هوشة مسال الله وحالي قصنا الإمام الحسن بن أبي الحسن البصري عليه رحمة الله بإسناد صحيح لمن مداري بما صار في سننه وحبي شر عمري وحيده شر كانوا يقولون وحيده شر وتابع صحابة النبي صلى الله عليه إن بدر وكم به وحيده شر عمري منك عالمك أدم الشريس وفوق أما الدلاء أما الشريتان سوق قال الإسلام كسوق قال هو دلاء على وحب حنكر وكبك كلام متشر أنت هذيك يا مانتو أي شران وحب بدل كلام متشر دلاء دين تكو إيمانا يا وعلمة الجيرين هذا يلاين صلا يين ماشى كبحان دين تبا دلاء عيسى عقيدة تبا دلاء عيسى سنة تبا دلاء عيسى ويترتر ميسى لأن يجا أتابنا بحلك هيا يجا إلى لنا يا كل إلى لنا يمرك الله وابا بعيسى إلهي تبارك وتعالى أمد النبي محمد دين إلى لنا تينا وهو رب كفضل تبارك وتعالى ولمد هذا ومده فروح أهل شرين نبي مكو بنتبه النبي بأن سودر شروحيك الدين تقال شرين لكن أمد النبي محمد نبي قيدا أبدا بي رسول يا نبي لصادر حركي وحا حيح ولمد هذا سأسترك النبي أن كنت المعنى صلى الله عليه وآله وسلم إن أي بحلك نبي قوضان عدة برك النوع عاصو كلا عدة الله إليس وعلم هذا هدف كبير إليس وكو يهر الله وكو الله إليه وكو كلا خطر أبو تيران وحا اسوي دين ليه يهيهم بأسوا الدين له والروح مسلم وإله الرميسا وآخر الرميسا من مؤمن أن يدل أرقستايا وكسو الدلاي مفضضا مثل ساجد كسو بحيدين القرحية مفضضا من عالم الدين تلاي أولي حديثك أخرنا يا أمد قرآك وتفسيرنا يا وأمد الله علينا يا وقبائش الشيسين يا وإصلاح إذا كشقين يا ومن لماذا هذا الوضع سيبو أمدي رنك راروح قلبك سيئمان الكتر بل سوي دي آدينا سيصورتك القطع لكن مركة تاريخ تدب أخر وحان هلو الله جواب تروك لوعك عدة قليل ماذا ليسا وعلى ما قلو تاريخ مركة تدب نوضع أما وقالو يا منافقين إسا سارا أما ما هي وكوى إسلامي ما الشيغل أي لكن طريق وخل ضمي وأي كتستيدن بإله اللي قبل كوى إبوه وإلا إله إلهي تشنك غير راديانه